بسم الله السلام الله عليكم أرضي وهكذا وهذا عشرك تمي سجار بوك براكتيس أند بروجرس ولي بنا برنامجكم مرور بحسين جود بيه بهذا معلمين تن نبدي والبرشاد الجل ولي بنا اتشي سنك ديجن سدا سنة أو عشركم مرور بعشرة حسين جود بيه مايك مهاتري معلم عدن إنجلس أو بسنا بهنتين سي دي كجرن أفك مايك مهاتري بوك سقف فسرن ولي بنا هني كلاري ريكورتنا إيميل الأدرس يي عدن لفلفة @hotmail.com Imbonito Adam space increase at hotmail.com. Intung ani kalahri record ang hall and din neb. Ashar kitum isa galat. Book practice and progress. Unit ka kawat. Iwan si iyi. Ashar kas. Sold out. Hakadawada. Sold out. The play may begin at any moment, I said. It may have begun already, Susan answered. I hurried to the ticket office. May I have 2 tickets, please? I asked. I'm sorry, we have sold out, the girl said. What a pity! Susan exclaimed. Just then, a man hurried to the ticket office. Can I return these 2 tickets? He asked. Certainly, the girl said. I went back to the ticket office at once. Could I have those 2 tickets, please? I asked. Certainly, the girl said. But they are for next Wednesday's performance. Do you still want them? I might as well have them, I said sadly. Asharkun wali ba kadisanya arday May and Khan. Awodo ya kadisanya. Asharki kan korey sida anang malaya wali ba ka aragnay ha. Ama ko kan korey wali ba ka aragnay wala linka saw. Sharciga linka saw duty ama obligation is kasida have to e must e walaaga si ka aragne hatana wali baragane geeka kan iyo may cashar us ka dhisinay aragan sharci ahaan sharciga naxwaga casharkan us ka dhisinay araga doqno holland diidnad sold out gadni walaaga dhan gadni walba miyaala sold out wali balayray sheek madila wada gada sold inta ka koyti sell iyo ka koyti sell may e iska gadaw past markil ku wala sold yanna gadaas past participial kan soolu sell waliba ha ka horjeede oo sin antonymic a eray kale raw buy buy wali aad ha gadaas oo past yayna boat yanna gada past participial kan boat buy ha gadaw ku wali aad ha gadaas sell na wali aad iska gadaas oo markan sold out gadni walaagi dhamaadeen walba miyaal The play ciyaarta may begin waliba bilaawada korte at any moment waqti kasta bilaawada korto I said yaan eri The play ciyaarta may begin bilaawada korto at any moment waqti kasta bilaawada korto I said ya eri yo eri an ciyaarta waqti kasta bilaawada korto eri It ciyaarta may have begun already waaba bilaabatay bo هر دام بام بلاو تو ولا حد اللي بلاو داسم إيه أي أري وركاس سوسن أنسرد سوسن سأسك جوابتي ميلون وضع شاكي سيو لما قفض إيا شاكر لها مروهايت سوسن إيكوريكو سوسن جبرو مركن داتكون وضع إسلجارو لكن شاكي سيدا هايان دي بلاي إيا أري may begin yaarta bilaawada korto at any moment waqti kasta bilaawada korto I said ya eri It may have begun. Waab bilaabati already. Hordaan baan bilaawati. Susan answered. Susan saasak jibabti. I and Harriet degdegi yaari. Tu wali baan degdegi. The ticket office. Hafiz ki tikide. Lika gadaw. Yaan degdegi yaari. May I and have. Helakore. 2 tickets. Lama ticket helakore. Please fadlan. I asked. Ya warsidi yaari. Hafiz ki yasadi wali baan liya. markii uu safiiska ka degdegay may weeli ciyaartii bilaawti iyo Susan aan sheegtay moogtay lankan markan wali balayay ay Harriet to aan wali baan degdegay the ticket office safiiska tikidee waan degdegay may I have an helicore 2 tickets lama ticket helicore please fadlan I asked iyo warsadiyari I am sorry annaku huma we have sold out on gadni walaaga dhan tikideedii dhan gadni the girl said gabartiyatari gabartiyatel ti safiiska tikidka roobtiyo markii lankan uu socodsaday ticket macnihii lama ticket helo kore gabartii wali ka jawaabtay
I'm sorry. Anakohuma. We have sold out. Gadni. Tikadedi. The girl has said. Gibberti Sasatari. What a pity. Iyan. Maani nasib darabadana. What a pity. Walibwa. Hadal exclamation mark saarangu. Maani shayka marke adalama filanki nagada. Ayan darabadana marke adalata. Nasib darab badana marke adalata haatayu wala adakumadas. What a pity. May iyan dora eh. Susan exclaimed. Isle jarang. Susan ilankan. Susan exclaimed. Susan sasa kahadali. Susan wali bataray. What a pity. Dib badana. Nasib darab badana. Haatis. Haatisku. Chasadin. Madika baadashe. A man langa harrier to. Langa hakadigdagi. To the ticket office, afiski ticket langa rorow koi usuga degdegsan. Can I ana return iska naga kore? These two tickets lamadun ticket naga kore. He asked yelanki warsadi. Lankan madi usu koi gobta usuga degdegaw. Dadkan ticket ki ciyaarta macni dhamaadi lilayi iyago meeli orotiyo rogan yelan harore wali beray ticketedun lamada iska naga kore. Certainly, ha. The girl said, "Gibberti ha." Yeteri. I anna went back. Lanka walka naga argaite. I anna went back. Gadala anka nagadi to the ticket office. Hafiski tikide ticket ki gadal anka nagadi at once. Mat ya hafiski tikide mat diba ka nagadi. Could I have an helakore? Those two tickets. La mother's ticket helakore. Please, fadlan. I ask it. Fadlan la mada stikid helakora iya warsidiyeri. Certainly ha. The girl said. Gibberti ha yeteri. But lacking. They ha nasayo la mada stikid are waliba ayin for next Wednesday's performance. Arbada hata haddarerta. Iyarta di dontu. Yalaka galew maani. Maani iyaro meyla laka obadaw tikid inti lagosada stadium ka lagalema ha. The girl said, "Gibberti wali batari." The girl, certainly ha yateri. The girl, "Gibberti ha watari." Hello court. But lacking, they ticketed the say are wali bein for next Wednesday's performance. Maani ticketed the say wali bein. Iyarta arbada haddarertu. Tangata darerta meu. Do you are still will want them? Iska falase. Falase galase. I and might. As well, I might as well have. Iska gada de them yo. I said, iska gada de. I said, young Eri sadly. Si henagli. Ye wali bang Eri. Iska gada de he demay subiye. Wal kala meilu me yalang. Ye Eri ye li. Hadal ka sasan di ahay. Markang meilu. Wali bad darema hai te. Inti kan. I may. Asharka ka dhisanya kanaga doogna wana macnihi araga doogna qaybo badan oo kan imey nani tusaw isticmaalaacho shal gadiisan hadii ilaahayga awooda leh us indiidna waqtiga nasi qorday kanaga dan sold out gadni the play ciyaarta ama dhideel may begin bilaawada korta at any moment waqti kasta bilaawada korta I said yeri. It may have begun already. Hordan bam bilawti. Susan answered. Susan sasa kijibabti. I hurried to an waliba kidegdegay. To the ticket office. Hafizki tikidey kidegdegay. May I have two tickets. Lamada say ticket. Emani may I have an helakore. Two tickets. Lama ticket helakore. Please fadlan lama ticket helakore. I asked iyo warsidiyeri. I am sorry anakuhuma. We have sold out. Un iska gadni. Walaga dan gadni. Tikidedi dan gadni. The girl said. Gibberti sasa tari. Gibberti hafiiska roogti. What a pity ayaan daro badana. Susan exclaimed. Susan saasatari iyan. Chasadan markii ku baadashe. A man langa harrier to waliba haka degdegay ama haan degdegay. The ticket office hafiiska ticket ka haan degdegay. Can I return an iska naga kore? Ama wala on naga kore. These two tickets lamadun ticket. He asked iya usu warsadi. Certainly. Ha. The girl said. Gibberti. Ha yateri. I went back and gadala anka nagadi to the ticket office hafiski tikide at once markiba.
Could I have those two tickets? Lankun ticket de ba geeday. Rig book rabaga roog. Ah jug taska ki geeday dadka araayeen han. Waa ba ticket deedin aku hanagi ba illa kahayus. Could I have those two tickets? Lamada ticket is kanaga kore please fallan. I asked ya warsidiye eri. Certainly ha. The girl gabarti roog di hafiska said wali bataray. But lacking they are Waliba tikideeda say ayin for next Wednesday's performance. Ah, waliba tikideeda say ayin ciyaarta arbaadaha dareert. Oni eden. Do you still want them? Ah, iska fadaase. Qaadaase. Wule. I might as well have them. Iska qaadade. I said sadly. Yes, hanagle. O gonjable. O macni muruglan eri. Comprehension braces, walib wa fahan gaban, and composition, I alifada lere. Comprehension braces, walib wa fahan gaban, and composition, I alifadu. Walib alana, answer ki jibab, this question is su'alugun ki jibab alakari, in not more than walanka badana in 45 words. Afartang ishan aray walanka badana in su'alugun ki jibab. Gorada kortang malaye, madil kaari. In kijawab su'aalagun walanka ka badanayn afartan ishan eray hob la ka era goro da kort macnihi wali balin lijeede afartan li eray mal ko fadaw mal gaadada koro markii ad qoraalka su'aalagun ad wal alifaat ek weelo hal meel in iska sheento qormo ku weela oo ad tiriida eeda goon in tiriida erayo kala goon in tiriida article ka di iyo tiriida wali bal la faday afartan i Afar, afartang ishang, afartang isedde, afartang ilama, afartang iko. Ini nagadan. Lakin afartang iko walko hosa yena malfadaw. Afartang ishang walko kora yena malfadaw. Maani waliba lumi korte ama bear daraya korte afar eray. Answer ki jawab alakari. This question is su'aalagun ki jawab. In not more than walan ka kabadana in ki jawab. 45 words. Kontang ishang eray ki jawab walan ka kabadana in. Afartang ishang eray eray lahay. Ko, when am I was the play am I yarta going dareerti? When am I was the play yarta going fadasi to begin into a bilabat? Yarta am a bilabat fadasi. Yarta am a bilabat fadasi. Jibabtu wali boa. The play yarta may begin wali ba bilabat korte at any moment. Wakta kasta bilabat korte. وقت من قهن وقت كسته هكذا كرتو جبابتي او كوبن ولي بنقلاسي the play may begin at any moment لمبر لما انبان ايطاو سؤال سديو ايطاب انك جبابنا ولي بأركورنا the play was going to begin at any moment هولا فضاونا لمبر لما How many mega tickets, mega ticket, did you other ask for other varsity? Mega ticket otsati. Ha. Mega ticket other otsati. How many tickets did you ask for mega ticket other otsati ama varsity? Ha. I an asked for waliba varsity. Two tickets lama ticket. Ambana ito waliba jawaba anka jawaba korne. Two tickets I have asked for. Lama ticket otsadi. Jawabti oo kooban. I have asked for two tickets. Lama ticket. Ya otsadi. Jawabti idanba sedde. Where were there jareena any left? Walla katabi jareena oo tikidada lili jayda hadalka. Or not in bonito ma jarna. There were. Jawabti olibwa there were. there were nothing left. Walba mal ku tabn walaaga dhan dhamaadeen there were nothing left lambar afar war susan gabarta leero susan and you e adiba disappointed qalba jabteena or not imbonito ma qalba jabna war susan and you adi is susan disappointed qalba jabteena or not mison imbonito ma qalba jabna waliba dareemase kuri I gabar intii wada socodan eta dadkan tikidka waydiyay buugna galbeedka qori adduunyadana macnaheedu kuri gabal
gabar macnihi intii uu wada dareeran hoo in isqabna xataa aadi ku eta weliba jawaabtay ataa Susan and I ani is Susan b ha were disappointed qalb jabni Susan and I were disappointed laakiin dadaa iswarsada karan maalmo afkun adakaadalaayd qormi leeyaa hata jabatari jab hoo badatar sen goran jab jab yan gorane ee jab maxaa tiri qoraal jay Soomaaliyo Soomaaliga lama in qaybsame lama faran leey maxaa im may yeley jab afka maxaa tiri gu hoob uno qoraana jab waliban qoraane ja a ba yan qoran afka may kan waliban qoraane jab ya a ba may wali afka maxaa tiri gu hoob aan galdinayne 21 xarafu hoob shagale la kareeba may kan laati siyeedu ba ta jaadis ba ta ya ja ha maani sidaas isin lamid aan leey farta mayka suun faral leey markan afkan maka hadalahaayo shaleedis gormana leeyo saasna jawaabti dadko birshay warsada lahaayeen in ka jawaabahay wali balana Susan and I were disappointed number shan who I harrier to ayaa ka degdegi ama ayaa ka rori the ticket office afiska ticket ka chasden madiba ay harori oo afiska ticket ka han rori who harried to the ticket office chasden jawaabtu wali buu a man erakorn a man lang ya harried to wali ba han rori the ticket office afiska ticket ka ya han rori chasden amba chasden har marsadaas chasden markii ku baadashe a man harried to the ticket office jawaabti oo kooban chasden a man harried to the ticket office lamberli how many tickets mega ticket did he return us hanagi how many mega tickets or ticket did he return us hanagi he returned us wali ba hanagi two tickets lama ticket hanagi returned ne record returned ne record dawaga jawaabti oo kooban he returned two tickets lama ticket hanagayus number 7 were they iyo for hayna tikideeda say lahanagi hayna that day's performance ciyaarta maalintaasay u dhiyaasa hayna tikide la ka galaw or imbonayto were they iyo wali ba hayna for the next wednesday's performance am arbaada hadareerta ciyaarta socoto hayna te hayn jawaabtu wali buu they were iyo wali ba hayna for the next wednesday's performance ciyaarta arbaada hadareerto hayn jawaabti oo kooban they were for the next wednesday's performance did you other buy them hagadatay or not imbonayto mahagadan jawaabtu wali buu ay ana bought them hagadadi i bought them key structure is wali buu for a dismatch ku key structures wali bal eray for dismet kale re kan and may yana la barahay meelun dhedel mataalo ogaada he kan i may yana na barahay kan i may macnihi inis dhawin waana shal gadisiin dadka badan iska galadaan kan wali baa awood dam aw ilaahi baa awood le awood dhameystiran iyo ka sheekayaas mayna wali baa ka sheekayaase awoodan dhameystirnayna macnihi oo eh codsa ka dhehan oo nugul awood nugulu iska fiiriye markan shaayir loos markii uu siyaabi wali ba eray wali ba eray shaayir loos markii uu siyaabi been dhamaatay bagala isaar la rooga eray been dhamaatay bagala isaar iyo la rooga uu eray markii arlaadi ed aan rafaaday olaada ka badatay olaadi markii dhidi oo isla yaabi shaayirloos wali balleya shaayirloos adman ship interior leri in hadal waaytay binaamaha surumo waaytay hadal waaytay shibatray shaayirloos wal ka seentaa wiye shaayirki aan ka hay arladi markaas wali beeray
wadaayo ana diig moolo ka habowgaya naga diyaari wadaayo ana diig moolo ka habowgi iyo naga diyaari diig hob moolo ka habowga mu weero koraari may weeli diiga madu isu weeraw garbo iyo dhowo fade isugo garba dhoonya mu weero kora sidaas dartiye diig moolo ka habowgi iyo naga diyaari been dhamaatay baqala isaara la rooga eri hadalkaas hadalka eedin reegayti Soomaaliyeed iyo waliba kulata oo banan galdanayna sahala ilaya abwaan sahal xasan eedina tiriyay markii xaaladda dig mulka habowgi han lasku weeli waqtigu hatan haynana waqtiga eeyay dadkii arlaadeena dig moolka habowgi han nagadeen ama la ku weeli oli beeray garba gara lindhikee weeri jeelka gannaa'i gadis ma ah garba gara lindhikee laakiin war kun war wuu wiingu war an naftatiiday war oo wuu wiingu war fahma koraan dadku wal gorodka ah garba gara lindhikee weeri hasanow eedin reegayta hadalshe jeelka gannaa ii gadis ma ee weeri yaa ullu goosadaayo tangaa godon taasa godon laguraw ma ee weeri gumur uraase mayliin guree weeri gololol mayliin ku weelaye gumur uraase mayliin guree gololo mayliin ku weelay gabar ii garoob eri toono mingafa guurka guur le ere markuu su'aalo isweydiinta la wali baa ani li ii guursadee waa mise ani wal guursadeehu taasay ka nagashoodiya abwaanintan dhaafean hadalkun hadal eeda wiigu gumur uraase maylin guree gololo maylin ku weele gabar ii garoob toono mingafa guurka guur le ere waqtigan waliba macnihii warka suugantun ama reegagtan hadal shay waliba ka beeganya hadalkii shaair loo soo saaray diig moolo ka habowgaya nagadi mu weero kora been dhamaatay baqala isaar kasteena markan waliba reegayta leta geeb geekowa guura weere jeelka garab ii gorosho ma ah geeb geekowa guurey jeelka garab i gorosho ma ah langanaana roogo ha kaba gowshee bilahanka fiidi hadalka intii macnihi hadal khatare oo macnihi meel wiintumahay waliba ka dareemase garuumanayto weeri madashe garuunko gumud layla taawiyaw lanlay geriyow ereeri garuumanayto madage garuumanayto weeri madashe garuunko gumud layla taawiyaw lanlay geriyow eree weeri lanlay gudwin ere lanlay guday ereey lanlay gudwin ere weeri gaas ba lahaato kiyatan feeri hatilay gabarti walka sheegay oo humaayay hatan wali baleya gaas ba lahaato guruga ariir qalboga galalay karoon gabar ii garoob toono mingafa hatana raali garayo hay feeri gabar ii garoob toono mingafa guurka guurlay ere hadalka hadal wiingu intii ana fasirona ma fadaw wali baleya lambeen gordaw markun geeraarahay lambeen gordaw geeko ma geesh geeko warshay ha gaabadee weeri galan kutubishi galee isgedgediyow gurtiisu kan eebbahay in gargaari geesi run sheega weeri guddigay ka saara kii hatan ana gaalma maalaa galay ma taabaw guhun gushay hubrowti liigoodiyey guhun gushay hubrowti liingoodiyey guhun gushay hubrowti liingoodiyey
garbadoobna liin hiray gurbal isla saari lahawko igiliidiyaa laga gabade la gosay haalkun gose ay geysiye waari ay geysiye warkay ay geysiye gabar ii garo tona min gafa guurka guur leere gabar ii garo tona min gafa hoba hoba guurka guur leere gabar ii garo tona min gafa guurka guur leere gabar ii garo tona min gafa guurka guur leere ya hak gunaanade markan reegayto warshamado kanagado reegay wali balata garba garaliin dhikee weere jeelka gannaa iga disma ah ha ullu goosadaayo tanga godan taasa godan la lugurow ma ah gaabnayto gar gurdaaso gambar leela taawiyaw langley gariyow ere weere gumur uraase mailin gure gololo mailin kuwele gabar ii garoob toona min gafa guurka guur le ere geeb geekowa guurow ere jeelka garab ii garasho ma eh langanaan roogo hakaba gowshe bilahanka fiidi garuumanayto madashe garuunko gumudleyla taawiyaw lanlay guuday ere weeri lanlay geriyow ere lanlay guudwing ere gaas bal lahaato guruga ariir qalbiga galalay karoon gabar ii garoob toona min gafa guurka guur le ereewa ere tegeyta hadalshe tegey waliba leta lambeen gorodaw geeko ma geeko lambeen gorodaw geeko ma geeko warshay hagaabaday galanku tubusho galeewa ere isgadiyowna gurtiisu kan eebahay ingargaari geesi run sheega weeri gudigay ka saara kii hatan ana gaalma maalaa galay ma taabaw guhun gushay huburowti liingoodiyey garbaduubna liin hiray gurbal isla saari lahawko igiliidiyaa laga gabade la gosay haalkun gose ay geysiye warkay ay geysiye gabari garoob toona min gafa guurka guur le ere la jaraxda suuganta markan kan imeya ka jarna kan imey ciyaar ciyaar ma ah dig muulka habowgii han naga toy markii la sharaahay kasayte eedan ka kanyin study baroya la kale this uses isticmaaladun of kan and may isticmaaladun oo may ek macni may kan eh baroya la kale study baroya this uses isticmaaladun of can and may you can instead of saying into an erafani will you let me in ogolaado doonte use inta an isticmaal your telephone telefoonka inta an isticmaal in ogolaado doonte please fadlan meel say siraka duugan ka gudub we can say wali beere korne can I use isticmaal kore your telephone telefoonka isticmaal kore please fadlan or ambonayta wali beere korne could I use isticmaala kore your telephone telefoonka please fadlan or ambonayta wali beere kore may I use isticmaala kore your telephone please telefoonka fadlan isticmaala kore fadlan or ambonayta wali beere korne might I use isticmaala kore in nagadaas ya your telephone telefoonka please fadlan ha macna shal gadiisana lata ana hereykan ere dig muulka habowga naga toy walib waa meelun innocent question maker is wala era kajar ka gudub instead of saying into an erafani perhaps dabcan he will come tomorrow birri kooyo doona dabcan birri kooyo doon we can say wali beere korne he may come tomorrow birri kooyo isu birri kooyo kor birri kooyo or in bonaito he might come tomorrow birri kooyo perhaps dabcan he telefoned waliba telefon hadiray last night xalaya telefon hadiri meeli una ka erafani waliba ere korne hadalka dareera perhaps dabcan he telefoned last night macni ou kaatala dhaafiya telefon hadiri but lakin I am not sure ana mahuba meeli una ka erafani waliba ere korne ha
He may have telephoned last night, but I'm not sure. Okay, telephone hadiri, lakin anam huba. Or in bonito walibi erkorne, he might have telephoned last night, but I'm not sure. Hagadi wargada. Now, hata steady braille carry, this expression is. Waliba baradase, hita nadum braille carry. Bayanintum braille. Do you other want to fadase to come and tear the coit to the cinema with me? Shall I mother and tear the coit fadase? Mani shall I mother and tear the rat fadase? Am I in la tapt? Do you want other fadase to come with me and tear the high in rat to the cinema? Shall I mother? Right. I and haven't got me helena. Anything while bum helena to do. Well, I'm a soup yoba me helena. So see that's the radie. I and may as well. Bonito or Wally Ercorte. I might as well come with you. Mani Kila Tabe? Well, I'm so be a Mahayo Kila Tabe. Do you think Kaala say other he will Intius pass Gudubudon? I'm a Bermosodon, that exam. Imtahankas Intius Bermosodon and Malayase. Do you think at the Tawiase he will pass until us good Barmos of Telianiu? The king of Maika, Somali, Rasmeg Oliboa, Tawio, Kaalo, Malayo, Danion, Waller Arabian in Koi. Markum Olibalena, do you think Kaalase other Tawiase in Malayase he will pass until us? Barmosodon, I'm a basodon, I'm a good bedon. That exam, imtahankas. He'll never use Madonna bus. Madonna ma basodon, I'm a Madonna ma barmosodon. He might as well give up. Use Iskadafadon. Roji donu. Exercises, Layli, di don at the record. Read Akri Alakari. The passage Gormeda Akri again, Madokala Gormeda Akri. Put Liga Alakari a line. Alamat dik am harijan dik under. Wali baharijan ta dikase host. The verb is fi'ile kan, could, may, and might. Maani, ujjedada wali bua akri lakari, gormeda madokala akri. Dika lakari, harijan dik fi'ile e kan, could, may, y might, harijan hostio dik, harik. B. Use isticmaala la kari. Ma isticmaalas. Phrases. Ha. Koho erayo e o is with then. Isticmaal with can. Can la isticmaal. Mbona itaw could la isticmaal. Mbona itaw may la isticmaal. Or mbona itaw might la isticmaal. In the place may le of the word is erayo. In italics of fartaja jifanka jarang. Do not refer to gadal anka karnagatoy the passage gormeda until you finish inti ada kardamayasu the exercise. Maani leiliga inti ada kardamayasu gormeda gadal anka karnagatoy iniski antoy li nijeda. May wale, gormeda inti yod darert o imtahanka ada wala kawar sada hoba ada gormeda gadal anka karnagata. Wala aga adis barasi adi iski anti. Wala adi iski anton ada layu. Ha. Use isti'mala lakari phrases with phrases with then, can, could, may, or might. Isticmaal. In place, meelo, un isticmaal of the words erayo in italics of fartajaj yifanka jarang. Do not refer to gadaal anka karnaga toya lakari the passage gormeda until you finish. Inti ada kardama ayasu the exercise leiliga. Perhaps dab'an, the belay iyaarta will begin billa wadadonta at any moment waktakasta I said iya an eri. Meela say may giliyani could iya giliyani maani meela farta yifto la fadaha inti li badala could iya giliyani can iya giliyani may iya giliyani. Okay, wali balana perhaps dab'an the bile yaarta may begin yalana billa wada korta at any moment waktakas I said iya an eri. Hadalka wadih ma'aha fasihi ma'aha wali bua perhaps dab'an the bile yaarta may begin bilaawo da korta at any moment waqti kasta bilaawo da korta I said yaan eri jibaabti oo kooban warkii u it
kobanno koomba ka jar. Perhaps the play may begin at any moment, I said. Argoite. Perhaps dabcan it has begun bilawati. Already, hordambam bilawati. Susan answered. Susan saasa ka jibabti. Jibaba la koofada weeri abwaan Mustafa hadalka reeyo. Han jelme e walha I jare weeri. Jinnu han jelme e walha I jare. Jinnu wa nasa jid in fadeeday. Ya. Jiji jibaba la koofada weeri. Kjeli bog mahin jibaba jinu wana sajid in fadeeday jiji jibaba la koofada yahay ha markan hadalka suuganta mar walba hadal la kumara ma meed dadaw may wali luqada wali bal ka ilaaliyo kore suuganta sida caadada yeeta luqad walba dunyada tradition yelata perhaps taban afkan soomaaliga inin ka dhugnay perhaps taban it has begun Bilawati already heard dambam bilawati Susan answered. Susan says a kijibet. Markang may kibet de la corna fartaj gift. Perhaps taban it had begun already alena. Heard dambam bilawati. Susan answered. Susan waliba kijibet in ti yarta say heard dambam bilawati. Right. And bonito waliba erkorna eh? It might open tennis kibadilna. It might have begun already. Hordambam bilawat. Susan answered. It might have begun already. Jawabti okobang. Perhaps it might have begun already. Susan answered. I and Harriet to waliba kadegdegay. The ticket office hafizka ticketka kadegdegay. Will you let me in ogalada donte? Have inti and hella. Two tickets lama ticket please fadlan I asked iya ana warsadi may ka bedela korna farta jeefta wali balena I had here to ana wali bak degdegay ama an degdegay the ticket office hafiska ticket kan degdegay may I have two tickets lama ticket hela kore please fadlan I asked iya ana warsadi eri jawaabti oo kooban oo fasiixi ee wali buu I had here to the ticket office may I have two tickets please I asked I am sorry, Anakohuma. We have sold out, Unagadni. The girl said, Gebertisa Satari. I am sorry, Anakohuma. May Bedelane, may loom for it if the Bedelanere. I am sorry, Anakohuma. We have all the Mantio sold out, Gadni. Hadalka say, Olumalka Bedelo. See this Salakadafe. Ani erri oo allan diidnab chasden markaas ka badishe amen langa harrier to akrori the ticket office hafiska ticketka karori hadal dareero haa ileen wala will you let me in ogolaada doonte return anti aan anaga these two tickets lamaadun ticket he asked iyo soo warsadi may waliban no fadahay fartaj iftinti no bedelna Just then, Markaska Badishe, a man langa, Harrier to Oliba Akadegdegi, so the ticket office Afiska ticket de Yakadegdegi. May I say for Tit if the Kajerti ya Oliban no Fadahai into Unabedal. Lanka Wali us eri, yella fade. Lanka Waliberi, can I return these two tickets, Lamadan ticket Nagakore? He asked iyo usu warsadi macni warsadi yu will you let me mail it wali balin badalay can I return hanaga kore these two tickets lamaadun ticket he asked iyo warsadi I went back and gadaalan kanagadi to the ticket office hafiska ticket ka atwanis madiba will you let me in ogolaada donte have inti anagaada those two tickets lamaadis ticket please fadlan I asked iyo warsadi eri hadalka laakin wali baa la faday meel la fartay jeeftay inuu bedelno wali baa la in bedel kore meel la fartay jeeftay I went back to the ticket office at once hafiska ticket ka madiba ka nagadi
Could I, Anna, have hello kore those two tickets la mother's ticket? Saha you worker. Jababti okoban. I went back to the ticket office at once. Could I have those two tickets, please? I asked. Certainly, ha. The girl Gaberti said, Walibatare. Gaberti Walibalata. But lacking they are for the next Wednesday's performance. Riwayada ama. Yarta arbada hadar er too lacking. Do you still want them? Will it skafadase? No, not really. Maya hagig hanti. But lacking, I, Anna, you'll have them skagada de. Skagada de dono. I said sadly, yes, see. Henagling, eri. Lakin melung inti fartit jifti le bedel al-falahi. Wali baka bedel korna ha. I might have as well. I might have them as well. I said sadly. Sasa nagadas. Wali baha. I might as well have them. I said sadly. Hor andar erneng markin. Special difficulties wali yaba o gas ke adak. Laakiin may garantii in kheetiya number walba hoob aan suugantum afkir reegayta may ka ko iska dhaafay gobadaas ya ardaydeen eeda angeling suugantum may ka ya afkan wal duugiya dadko birshay ku doodahayaan waan hoobada fiiri de rungu garba garalin dikeew eri jeelka ganna ii gadis ma hasan eedan samatar hasanow eedan wali beeray garba garalin dhikaa weer jeelka ganaa ee gadisme ah ulu goosadaayo tanga godon taasa godon lugurow ma weer hasan aadan samatar lang afkin maiko kaalan wiin ka leew runti si abwan sahal malan ee abwan tarash ee reer arlaad ee abwan badan ma sha Allah abwan mustafa ee garba garalin dhikaa weer jeelka ganaa ee gadisme ah ullu goosadaayo tan aa godon taasa godon lugaw ma weeri gabanayto gargurudaaso gambar leela taawiyaw lan lay gariyo ere weeri gumur uraase maylin gure gololo maylin kuwela iye gabar ii garob toona min gafaa guurka guur le ere weeri geeb geekowa guure weeri jeelka garab ii gorosho ma ah langanaan rogo ha kaba gowsha bilahanka fiidi garuumanayto madasha garuunko gumudlay la taawiyaw lanlay guuday ere weeri lanlay guudwing ere gaas balahaato guruga ariir galboga garle lay karoon gabar ii garoob toona min gafaa guurka guurlay ere weeri hasan eedin reegayto wali balayaa lambengor daw geeko ma geeko warshay ha gaabade weeri galanka tubushi gale isgedgediyow gurtii suweeri kan eebahay in gargaari geesi run sheege gudigay ka saara kii hatan ana gaalma maala galley ma taabow guhun gushay huburow tilingoodi garbadubna linghiri gurbul isla saariyeeri lahawkii lahawko igilidiya laga gabbade weeri la gosay halkun gose ay geysiye weeri ay geysiye warkay ay geysiye ay geysiye warkay ay geysiye yak owadi asanow eden ay geysiye weeri warkay ay geysiye reed waliba ka hori gabari garob tona min gafa guurka guur leere gabari garob tona min gafa guurka guur leere gabari garob tona min gafa guurka guur leere gabari garob tona min gafa hoba guurka guur le ki kasteena kanaga malaya codsigin weli special difficulties waliaba gaaska oo adag instead of saying into an error funny I am sorry anaka huma. We can say waliba erekorne I'm sorry. Maylaka baraayata
akhriyowka malka barahay dhawaaga malka barahayo gormada la ka barahay macni I'm sorry hata wali ban qoranta I am wali ban qoranta I am tan wali ban qoranta I comma ama apostrophe akor eh m markan sadanna walan qor kor sada midigteen walan qor sada bideeda buuga aragaytan walan qor kor we have un sold out gadni we have sold out gadni saasna walan have maddi kaamil adan qoraaso h a v e ma hayne wali ban hangaabi korte hain w e markay wi adan qorata hakad oo apostrophe hange saaras link ka baadishana v e leh hagaab sadaas ujeedada saaso wal isla kasiyan malee isla garadow ka eedan fayle exercise layliyu markan layliga ya bardaan change bedela la kari the form gaabka bedela la kari of the verbs fi'ila in italics oo fartaj jifta ka jara gaab jo bedel sida in bedelaan yeah change bedela la kari the form gaabka bedel of the verbs fi'ila in italics oo fartaj jifta ka jara number 2 I anna haven't seen ma aragna him usuma aragna for 3 years sedesina an usuma aragna illama saarn I haven't seen an ma aragna I anna haven't seen ma aragna him usuma aragna for 3 years sedesina ma ba aragna illama saarn markan qaabka bedel markii la kale yi et kamay bedel karo ولا انت اللي بدل اللي باهني قرميدو لغة اللي ميك دريرو ألان أو وان ما ياغي لغة اللي ميك دريرا مدغة لك دريرا مدونة مدغة انت اللي كدريرو اللي باهني ساس قري وان ما ياغي ما يوالي مرولي بجاري لكي امتحامو افكه مرنا ولي بوها قرميدي نفتي walbarasho gormalin galneena walbarasho ma ah markan meelon galan intii aad aan qaadato meelo haafta ah oo hadan goran haven't yalla fadaha intii aad gaabida I haven't seen an aragna him usuma aragna for 3 years mudus sedesna ah an aragna wal iska fudud gormeed lay maylena markan maliban no fadaha ay ahay meelun intii haven't leh gaabina number 2 there are not majaran many people macnii dad badan majaran here meelun macnaasha ma yeeto markii la sii fasiray jumladaas dad badan majaran anta wali baa dad badan meelun marogan there are not marogan many people dad badan marogan la gaabiyo la faday aren't la kuwela he usudasent understand usuma faham ma fahmaw what you are saying wala ada erohayt ma fahmaw erohaytu wala ada erasame may wali present continuous tense sameelun yala present continuous tense no wali batilmaamay dhacdada dareerohayt dhacdada dareero samee afka michael lee tennessee ingiriiska hata wali may wali hadii ana jumlad may eh tennessee ingiriiska ana hano commit eto salaan dib wali buu aha an tukudo haay fere ana tukudo haay dacada hata dareerta maaha oo ficilka galanta la kaay ana tukude ma ay dacada mar walba dhiyaasu tenniska saddexaad ana tukudi dacada dhamaatiyo wal tukudi ilaahay ilaahay aqbala ana tukuday dacada bilowki kinka wardan boytiyo laakiin meeli ka dhamaatay adan ogaayna ficilka dhiyaay bilowshay ad ogaayti dhamaadka adan ogaayn shanaad ana tukuday doon lihad ana si tukuday doon waqtigaas wali yar ka hor tukudi todoba tuk macni tukuday waqtigaas sagaal asiyad ama sagaal ba erfadi tukudi waqtiga noocaas tukuday waqtiga noocaas tukudu doon waqtiga noocaas
si tukudu doon waqtigaas ka hor iyo wali lamid ah markan malka salaaya kolateenisyada ingiriiska afka soomaaliga maxaa haaday maay haaday lanka erabeen sheegay maxaagana walka salaaya kor maykana walka salaaya kor laakiin su'aalaha is weydiinta la wali ataa ay anduubade afka una afka walena af soomaaliyan la eray afkan wali banan qibsinya lahjada badan laakiin lama lahjadoodan ku weyn hoba da fiirid afka mayka lahjada maxaa tiriga lahjado kala duwan oo gobole macnihi gobolada gobolko in isku kooyaan galeer lahjada maykana inkastoo lahjada badan jaran sada lahjada garaaga lahjada dabaraaga lahjada jiidada inkastoo lahjadooga say badan jaran hatana afka mayka lahjadoogun si hoos kooyaan haqiiqdi markii aad sal raacdo may wali lahjada dabaraaga ama lahjada garaaga ama lahjada jiidada may intii hoos kooyaan waliba daliilin qormeed iyo hoob geega maxaa lahjada jiidada maxaa halka qoray hoob le'era afka macnihii lahjada maxaaga fartiya ma ku qoramaas kakanta eedan kakanta laakiin lahjada mayka hoob le'era halka qoray farta mayka si kasta inka qoramaas taas markun waliba tusaale i daliil idngataa intii lahjadoogun kala oo sada jiidada sada garaaga sada dabaraaga sada tunida i macnihii lahjada mayka hoos kooya koran handhawiin markan lamaada lahjadood afka soomaaliga tumi lamaada tenis afka ingiriiska walka salaaya kor hoob la dabagala taasna isla goranayn eeda muhiim ata waliba maraanay lambar saddexii doesn't understand isu ma fahma what you are telling what you are saying walaa ada erohayt lambar afar she iye did not tell me mi in sheegna what she iye did not tell me mi in sheegna she had not seen you intii adakayn aragna mi in sheegna intii adakayn aragna mi in sheegna I an shall not say ma era doona I an walla fadawni may walan bedeli kor walaakan I may not stay I wali lamida walan bedeli kor wal wiin ma kan layli culus ma I shall not stay ana ma roogu doona a moment waqti ma roogu doona longer macnii waqti dheer ma roogu doona ani waqtigan dheer oo sii dheer ma roogu doona haatay lamberly he usu will not do musuu bii doona as he is told sida wal linka sheegaw min suu bii doon bedela korta wali bera korta ha he could not do as he is told wal ulay islame layli adag meekan karaahaysoy when am maddi when am me yila I see you ama ka araga doonaan when may I see you a record wal fududu wal iska imtixaan ma ama ka araga doon what have you done adamay suubidi you have broken waliba jibiday that bottle dhalaadasee jibiday hin may suubidi markun bottle iyo bottle na shal fiirinen bottle dhalaadu waliba ka shal gadiisinina a iyo o bas meelo o ta a maddi ow meela say ka jarta dhaluu meela ow taho ee liin bedelana batal iyo nagadaas dagaalu okay what have you done adamay suubidi you have broken that bottle dhalada say yubidahi lambar sagaal he is us in the living room qolka aa mista ka jar ama qolka wala ka aamo ka jar he has just come home hata idakoy tumang I cannot understand and ma fahma karo why he hasn't arrived sababtu us inkoy ma fahma karan alright I and cannot understand I could not understand erkort bal wing me I could not understand and ma fahma karo why he hasn't arrived sababtu us inkoy way er lahay qald me madiyar ya afwan bani adam qald in rogu laakin wali ba fayle lan ka martii us qald ma qald say
markii uu arag intii uu qaado hadii la tusona lang uu ka yar hata hadii uu galad ka tuso intii uu qaado sadaasa asluubta ata ma eh waraad lang ko yar eta may ugd war anago languin aan anago intaasay deeday deertiya anaad wala in sheega si hatay galad walaagas walaan nis sheega kor oo bolna nis ka sheega korna dalka sadax talinka shalta biisiga daran leey lahaado doono umutana burbur doonta wal Soomaalida akhyaarka magmagalaas ma la ngaato kor wali baleerayni oo ma mitukuto ma inta kudo waysad oo macnihi tukushooda ilaahay bakiile anee ona dafaari daf may maalan adu waqti kasta may anaga oo languin ee oo ilaahay inta dhameysi an oo languin ee ila taweeri waqti kasta baahan dabada galanta hakada dhig hakada taboy daharad iyo kajeed markan hadalka lanka isugu qaldanya hob hadalka waanada ah ee humaayo fadawna saasan humaay lankan wiin wali baleya wariya hoy anaga languin ee tuko yeleri wariya hoy anaga languin ee ya ila ta waqti ilaahay sheena baahan dabada hadadhiga ila taayri dabada galanta gilgiliya ila ta ragayte markan wali balana I cannot understand and ma fahmi karo why he hasn't arrived sababtu san koyo why you mustn't believe ada ma anti ada rumayt him us anti ada rumaysat ma eh rumaga ma elko rumayo shay ada rumayas lam tumi lama I wasn't expecting you and ada ma kafiladan you weren't supposed ada malka filana to arrive inti ada koyas until 6 o'clock That man lankasayo has been in waliba kajaray prison habsi kajaray They you hadn't seen ma aragna the film kama aragna before film ka hordang ming aragna yo markan arday asharki tumi I sagalat book practice and progress unit kit kowat buuga say oo kumid ah new concept english book buugdu usleey lj alexander lankale raw melung ya ninki egigek hobi isan imbahating intii isan hani la hariirtan shanta qaaradood adduunyada meel walba isan roogtan ho isan baahisin baahi in qabtan buuga kan oo macnihi fasiran af somali ka fasiran lahjada maxaatiriga ila lahjada mike ka fasiran hobi isan fadaasan tii isan fadaasan isin ko hadal bada kortan wali baan dhigay lahari rekordana emailada ciwaanshu iyo adan luflufate at hotmail.com imbonayto adam space increase at hotmail.com fiir gaar ah hata kor emaila dhiibni kaasoo ciwaanshu yahay adam under space increase at hotmail.com kaasoo wali la ka yaabay intii siin baha waayay hool alla kaasiin baha waayay wali ba si toos ah isticmaal kartana lamadan email unun hobi ilaahay wali ba isla markii una aragna fariimogin waliba iska dayane intii qaab walba siin ka deersi korna shanta qaaradood meel walba siin roogtan macnihi asiin ka deersana CD-gi meel walba siin ka helo kortan siin ka fududayn walibana naftay in naftigna indir daarmay rabba ka obsiinta may weeli adduunkun sababta iyo xigmadana ninshaani waliba ataa intii una ilaahay shaleedis aabudna irsaagdana dhulka iyo una kuweydiyaana maa dhulka ma jarto samada ka kooyas waana qoranta sunnu inti lanka hoog iyo halaale ah macnihi ka dhagaago si halaal ah macnihi sunnaday usu walka weydiisada irsaag laakiin inti un ilaahay aabudna ka opsan may weli meel lanka nagadaana in jeedna adduunkuna liidan sani lankan ka badan hoobal la deerob lanka rooge qofka bali aadamka ah markan lan walbana waliba andardaaramay naftay in ka horeyta rabba ku absiinta amalkana qof walba intii ilaahay dartiis isan qobada walibana casharkun casharki higa hordhaantii hoobna na shalgaada malaga seef tis elintana la surum hoob usa ilaahayga haan dirsidina oofsadona una iswayna walibaba ballantayn etaa
ونغو إسعفيان إن شاء الله إنستو آيان جنة الفردوس ولي بناسين كتابي إن شاء الله فردوس بسم الله سلام الله عليكم مدن يال مروين أرضي دك قال لي هكذا وهذا عشر كتوم إسي يدد بوق براكتيس أن بروغرس يونيت كوات كاسو عوان شيء إيه أوفن داس ذيس After I had lunch at a village inn, I looked for my bag. I had left it on a chair beside the door and now it wasn't there. As I was looking for it, the innkeeper came in. Did you have a good meal? He asked. Yes, thank you, I answered. But I can't pay the bill. I haven't got my bag. The innkeeper smiled and immediately went out. In a few minutes, he returned with my bag and gave it back to me. I'm very sorry, he said. My dog had taken it into the garden. He often does this. أرضي عشركم ولي بكشاك يا هاي إيه كشاك يا هاي إيه مقاي إيه بورصة ولي بنا كدي سنيا ولا لينك ساو possession لحان شجع إيه قاب كأريك يا كدي سنيا تاسيا نحو أهانن نبرو هاي ولي بليا he often usbadana does this usbadana مروال بس ده سوبيه سلي سوبيه us مركن ونا سدا عادد ياتا هذلك انجريس كواليبا كبراني شيك معنيه انتي اللي سيو ات حيواناتك هدي شلقي انتي اللي سيو ات ميلو هب ايه شلقت انتي اللي سيو ات بني ادم كنا ولي بيش شلقه اوقف سد هات ايه انتي اللي سيو هي لكن ميلون ولي بارغا هيني انتي اي oo xayawaan ee healing isticmaalo sababta shanta mayd sababta shanta wali baata qaynuunka iyo indexan dadka reer galbeedka ah luugada iyo iska leey iyo la saleeyay wali adduunyada wadamadan reer galbeedka sida ingiriiska iyo faransiiska iyo mareykanka ay ka xuquuq weyn leey xuquuq bani aadanka tiidis aan ee wali saas dartii marmarna itiyan isticmaalayaan marmarna hiyan isticmaalayaan sidaas lamid nyaanyurta ama mukulaal bashi yama damado iraayn it filadiya ma iraayn marmarna bani aadam kan naftiis itiyan lin isticmaale oo markii una leena grammar kan linka saw anticipatory pronoun oo lin isticmaalo it's you adu it's her you iyo lamid eh markan taas waliba muujiyaa intii aan haas ka dhawaayeen xuquuqda marka hadii leen fiiri psychological sidii luqadiyan subsanta he often does this he us often badana does waliba subiye this tanga subiye us badana sada subiye de badana after ka badisha I had lunch ka badisha madii ana ka gadeey had aragni lakin had lama had se ka dhigi karto waliba ka dhigi karto tennis ka sagaalad
siyadada ee rafaday may astaan ah past perfect tense had astaantis ma aha tan lamaadna have markii la kuweeli past participle verb may weeli past perfect wali ba ka shaqeeyay past participle verb yak shaqeeyay haddaba have iyo has markii past la kuweeli may nagadaayeen had past participle kan had after ka baadishe I an had had lunch madi an had had an daadadi lunch